nimco cabdi xasan waa gabadh ku nool magaalada gebile isla markaasina uu mid ka mid a lugeeda ka asiibay xanuun kaasi oo dhibaato badan ay kala kulantay mana haysato adduun lacageed oo ay ku tagto dhakhtar waxayna ka soo jeedaa qoys dan yara oon awoodin inay geeyaan dhakhtar haddaba dad masiixiina oo dhowaan iska ururiyay lacag ayaa geeyey dhakhtar ku yaala caasimadda etoobiya ee addis ababa dhakhtarkaasi oo u sheegay nimco in cagteeda lagu qalayo lacag dhan $20,000 mana awoodo lacagta intaa leeg ee lagu qalaya lugteeda isla markaasna nimco cabdi xasan waxay dadka masiixiyiinta ummadda soomaalida meel kastoo ay joogaan qurbaha iyo dalka gudihiisaba waxay si naxariis la uga codsanaysaa inay si dar ilaahaya u soo caawiyaan horta alxamdulillah wixii ilaahay kuu keenaba waa maashaallah kunteeba lagu mahadnaqaa waxaan maxaa yeedhe ummadda soomaaliya ee ummadda nebi maxamed ka codsanaya inay soo caawiyaan dhakhtar baan tegay dhakhtarkii aan tegayna ummadda soomaaliyeed ay iga caawisay oon ku tegay dhakhtarkii arda sababa ee etoobiya waan tegay $20,000 baa laiguli waa lagugu qalayaa waan ka soo noqday iminkana waxaan doonayaa walaal inaad soo caawisaan $20,000 inaad iga soo bixisaan halkaan joogaana waa magaalada gobolka gebili hooyaday oo raqa ayaa imiciina xalaali waxaan hayaana ma jirto haddii aad intaa iminka bisha intaa ay tahay aad isqali weydana adeega cusub ee shirkada dahabshiil iyo ii dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshee haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida